badana aki udigan tahay dadka waxaan wariya inaad mar u wacan tahay sidaadi weyn tahay badana aki udigan tahay dadka waxaan wariya inaad mar u wacan tahay marka aan kuwaaye warda aragtidaadiyo weedhaahaadu ii iiman kelibaan walwalaya kelibaan walwalaya marka aan kuwaaye warda aragtidaadiyo weedhaahaadu ii iiman kelibaan walwalaya xisaab weligay laabtan ku weyo wadkiyo ilaahay wuxuu kana naga weyn ayuba wanaagay waxaanse martayday wardaay kuku ilooba ku meelooba xisaab weligay laabtan ku weyo wadkiyo ilaahay wuxuu kana naga weyn ayuba wanaagay waxaanse warda inaan ahaanee.